kiniisad ku taala magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa albaabada u furtay muslimiinta si ay salaada ciidda halkaasii ugu oogaan. Arrintan ayaa timi kadib markii ay masaajidada buux dhaafiyeen muslimiintu maadaama lagu amray dadku inay kala fogaadaan marka ay tukanayaan si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa COVID-19. Sida caadiga masaajidka Daarussalaam ee ku yaala magaalada Berlin waxaa hal mar ku wada tukan kara boqolaal muslimiina, balse dowladda Jarmalka ayaa soo rogtay inay dadku kala fogaadaan hal mitir iyo bartaas oo qayb ka ah xayiraadaha ay dowladdu soo rogtay. 10 qof oo keliya taa ayaana halkii mar loo ogol yahay inay masaajidka ku tukan karaan. Sidaasi darteed kiniisada Maarta ayaa albaabada u furtay muslimiinta si ay halkaasi ugu gutaan salaada ciidda. Waa tallaabo wanaagsan oo na farxad gelisa, ayuu yiri imaamka masaajidku xariirka Star Television Star.